diyaar garowga loogu jiro in loo dabaaldego ciidda barakeysan ee ciidul fitri oo ay naga xigto maalmo kooban ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya goobaha sida weyn loo qurxiyey ee dabaaldegaasi ay ka dhici doonaan waxaa ka mid ah xarunta beerta nabadda oo ah xaruntii ugu horreysay ee dadka ku nool magaalada muqdisho ay u tamashlayn tagaan sanadkan waxaa loo qurxiyey si casri ah waxaana la keenay qalab kala duwan qalabka ay caruurta ku ciyaaraan oo si aad ah loogu qurxiyo beerta markii laga tago waxaa jira hab kale oo loo sameeyey dadku inay ku indhadoogsadaan xayawaano loo sameeyey hab mathala oo uu ka mid yahay geela geriga maroodi iyo farda nool nool ay dadku raaci karaan ayaa sanadkan beerta nabadda lagu soo kordhiyey ismaaciil xaaji cabdalla oo ka mid a maamulka beerta nabadda oo saxaafadda kula hadlay gudaha beerta ayaa sheegay sanadkan beerta nabaddu inay u diyaarsan tahay kumanaan qof oo ku nool magaalada muqdisho inay marti geliso oo ay ka haqabeelaan adeega ay hayaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu waa idin salaama dhammaan meel kastoo dunida ka joogtaan un waxaan joognaa beerta nabadda runtii way ka duwan tahay beerta nabaddadii hore un gadaasheeda sidaad u jeedaan waxaa iga dambeysa qurux waxaa soo aragteen waxaanan horey lagu arkay magaalada muqdisho sida geriga maroodiga geela qalabka caruurta ay ku cayaaraan baabuurta iyo guud ahaan qalab cusub oo lagu soo kordhiyey iyo guud ahaan beerta nabadda oo lagu sameeyey isbeddel aada u ballaaran hadday ahaale dhanka miidiyaha dhan kasta oo beerta nabadda un waxaad u imaan doontaan aad ku soo dhowaan doontaan gacmo furan dad si qurux badan idiin soo dhoweynaya hadday maamulka noqon lahayd hadday shaqaalaha noqon lahaayeen insha allahu tacaala waxaa rajayn doonaa dhammaan inaad kala kulmi doontaan gacmo furan oo wanaagsan un beerta nabadda waxay u taagan tahay mar kasta soo dhoweynta shacabka reer muqdisho meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay welcome ku soo dhowaada un waxaanoo dhan waxaan u sameynay dartiina un sidaan ma ahayn sidaan isi kasoo kale si kaleo ka sii qurux badanba insha allahu tacaala waxaa rajayn doonaa in la idiin sameyn doono beerta nabadda ku soo dhowaada un magaalada muqdisho way horumaraysaa beerta nabaddana qayb bay ka tahay bilicda magaalada muqdisho beerta nabadda sanadkan waxaa ka muuqata qurux xoog leh oo loogu diyaargaroobayo ciidda barakeysan ee ciidul fitri waxaana tegi karaa caruurta yaryar ee waalidkoodu ay la socdaan dad dhallinyaro ah oo sawirro iska qaadayo iyo dad waaweyn oo ku ildoogsanaya doogga faraha badan ee halkaasi lagu beeray liban cabdicaduu warbaahinta qaranka muqdisho